championshipka ee Soomaaliya Diyeesha ayaa waxa uu ka mid yahay generationka cusub generationka dhexe ahayd runtii Diyeesha sidaan da'diisa aan kaga jeedno waa dadkii dagaalada kadib runtii qaranka Soomaaliya u ciyaaray waxaan rabaa in aan ka wareysto kooxaha Soomaaliya waxa la wax taariikh u nagu hay Diyeesha muftin waa weydilay laakiin kooxdiis hore u dhabaabaaday kooxdiis ma ka muuqata meesha horta Salim hadii la yiraahdo horyaalka Soomaaliya maanta ayaa ku guuleysanay runtii horta aad ay u adagtahay waa sida hadda Ingiriis oo kale waayo hadda fiiriso kooxihii dhan waxay soo iibsadeen ciyaartooy oo ajnabi ah oo runtii haddana hada aragto wadamo qaarkood ka imaado Afrika oo magac weyn ku leh Ghana iyo Cameroon iyo runtii wadankii waxa u malaysa in ciyaartooyda ay soo shaqo tageen oo ciyaarto marka horyaalkii wuxuu noqday horyaan aan sahal ahayn mana lagu guuleysan karo hadii koox kasta ay la imaato inta soo ajnabi ah walo aan malayn Afrika loo ogolay inay dhilaan koox kasto laakiin saas ay tahay haddana anigu ay la aragtay laakiin waxaan dhiilay Elman Diyeesha intaan su'aasha aan saaxiibkay muftina u gudbanin waxaad afkaada hadda aan ka maqlaynaa in ciyaaryahanada ajnabi badan ay Muqdisho haatan ay ku sugan yihiin صح isbedel noocee ah ay wadanka ku soo kordhin karaan laacibiinta ay Soomaalida haatan soo iibsadeen kooxahooda wallahi Salim kulli hadii kooxihii ay baxayaan ay dalka ay tagaan dariska ha ciyaartooy soo iibsanayaan aniga kulli waxaan aaminsanahay sida aan wada ognahay hadda caalamka da fiiriso sida kooxaha oo kale waxay soo iibsan ciyaartooy waaweyn oo magac leh anaga kulli hadda waxaan ku egnay la Afrika kaliya inaan ka soo iibsan ciyaartooy laakiin maxay soo kordhi karaan oo faa'iido ee aniga waxaan aaminsan inay soo kordhi karaan in macnaha wadamada ay ka soo jeedaan in magacaas ay geeyaan kooxda hadda Elman oo kale ama ay geeyaan kooxaha Soomaaliya markaas ay matalayaan in wadankaas oo ka noqdo macnaha aniga kulli sa aaminsanahay dhinaca magaca iyo in uu soo jiidi karo taageero aad u tiro badan